وكما مجا السحابي مجا عيسو ستوصى وبوصى اراري قران كريمك. بسم الله هذا سكوت ايش اش جاوبت وسيد بن حارس. سيد بن حارس. ها. تواتك ها. هاي ده قران كلمتي. وحويا فلما قضى سيد منهن وضرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في ازواج ادعيائهم. إذا قضوا منهن ودرا وكان أمر الله مفعولا. من سورة الأحزاب. نبعي سؤال شو المغرس وانا كوجع لنا يا وحكل هذا هاي الشيخ ما قاعد قال كل وقف إيش النبي جا ولا شيء سي ناس تجينتا. بسم الله تعالى شو تقول قصة الحنين. ما حي؟ قصة الحنين. كيف نسمع؟ أدون ما ستة هاي. نمعانو هم بليينينا كالين تكوباد بي قشي سكول كا عالمي بيكا سعطا شامع دارمس فول سكولارشيب اي سينسا ان شاء الله تعالى. وحن مكانو يوريا ardayda kaalinta labaad gashay Najma Maxamed Warsame oo iyaduna isla iskuulka caalami ka socota. Najma Maxamed Warsame hambal yabayn leenahay, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan sidoo kale iyaduna jaamacadda Armasiinaysa half scholarship. Waxa weeyaan uun dhiirigelin bay runtii kaadmas ahaan waxaan doonaynaa maadaama ay da'yartaasi dadaaleen tartan aqooneen ka qayb galeen oo ay ku guuleysteen kaalintii koowaad iyo labaad kala galeen. aqoontii ay baranayeen inay tartanka ugu galeen inaynu iyadana ku sii dhiirigelinayno scholarship insha Allah ku siino waxaan maanta intaa u sameynaynaa inay sii dadaalaan oo halkaa waxbarashada iyo aqoonta iyo dhiirigelinta ay ka sii wadaan oo dhiirigelin bay iyagana u tahay thank you waa mahadsantiina nidaahno marka aad bay u mahadsan yihiin waxaan idin leeyahay hambalyo labadiina sibay scholarshipkaas ku guuleysateen waan idin hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba halkaanayna dadaalka ka sii wadaan iyo aqoonta ayaan insha Allah ta'ala rajeynayaa